بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan oo runtii walaac xoogan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka sida aan marar badan aan u cadeynay waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo si nabdoonnahay u dhacdo balse nasiib darro waxa caqabad ku aha dad gaara iyo dawladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah anagu ka dawlad ahaan markasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhigeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka haddaba si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya waxaad muujiseen dulqaad waxaad muujiseen biseyl iyo daljaceyl waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan waxaad mudantihiin in dowladdiinu ay sii xoojiso dareenkiina wadannimo ee aad muujiseen run ahaantii marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qaxoor leh sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan fowdo si ay kursi ay ugu gaaraan maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye intii aanu noqon lahayn barakiciyaal waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna shisheeye badan ayaa maskax maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaar ah annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqeynaysa inaysan doorasho dhicin
dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qaranimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakici doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda cod bixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Beedhabo ee Febraayo 16-kii 2021. Waxaan dhammaan siixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni. Shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.